gudoomiyaha gobolka saaxiib maxamed cali salaama arrimaha ayaa maanta furay tartanka dhinaca kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka saaxiib kuwaasi oo si toos ah uga furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada berbero waxaana ka soo qayb galay furitaankii koobkaasi dugsiyada sare loo dhigaayay maamulka gobolka iyo degmada berbero mas-uuliyiinta waxbarashada ciidamada ammaanka xildhibaano iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi ee koobkaasi ku tartamayay gudoomiyaha gobolka saaxiib maxamed cali salaama arrimaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu koobkani wax weyn ka tari doono ardaydaasi wax ka dhigata dugsiyada sare isla markaasina uu kor u qaadi doono moraalkooda waxbarasho waxaana uu ardaydaasi u soo jeediyay inay akhlaaqiyaadka ay ilaaliyaan isla markaasina ay kor u qaadaan habciyaaroodkooda inta ay ku guda jiraan wareeggaasi tartanka kubadda cagta ee loo dhigay dugsiyadaasi kala duwan ee gobolka saaxiib inaynu tayeyno oo dhowr kambiood aynu tayeyno inagoo isu diyaarinayna ciyaaraha sanadka ee jamhuuriyadda soomaaliland laga qaban doono runtii culays badan baan saaraynaa dhiirigelin badanna waan saaraynaa garoonkana haado iyo kuwa kaleba haadee gudoomiyaha waxbarashada gobolka saaxiib ibraahim digaale ayaa isaguna xusay in koobkan uu dhiirigelin u noqonayo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyadaasi ku tartamaya koobkaasi oo socon doona muddo isla markaasina uu ka qayb qaadan doono kor u qaadista heerarkooda ciyaareed iyo aqooneed ee ardaydaasi ka qayb qaadanaysa koobkaasi is-udwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka saaxiib shaafici jaamac aadan ayaa waxa uu xusay in koobkan ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo afar dugsi oo sare oo ku yaalla gobolka saaxiib isla markaasina ay laba dugsi oo ka mid ah ay ku yaallaan xarunta gobolka saaxiib ee berberahaka ay labada kalena ku yaallaan degmada sheekh waxaana uu sheegay inta koobkaasi lasoo gabagabayn doono toddobaadadan fudee nagu soo haya haddii ee baydmo waxaa isaguna sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay isla markaasina ka soo qayb gashay furitaankii koobkaasi dugsiyada sare ee kala duwan ee gobolka saaxiib xildhibaan dayb xasan boobe oo ka tirsan golaha guurtida ee jamhuuriyadda somaliland isla markaasina ka mid ahaa ciyaartooydii gobolka saaxiib ayaa waxa uu xusay in koobkan uu wax weyn ka tari doono ardaydaasi kala duwan ee wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka saaxiib isla markaasina ay ardaydu u baahan yihiin in sanad walba loo dhigo koobab noocaasi oo kale ah si ay kor ugu qaadmaan heerarkooda ciyaareed ee kala duwani isla markaasina ay ula tartamaan gobollada kale ee jamhuuriyadda somaliland tartan ciyaareedkan dhinaca kubadda cagta oo si rasmi ah shalay tooga furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada berbera ayaa waxaa ciyaartu ugu horreysay ee dhex martay labada dugsi ee bursada secretary school iyo weliba dugsiga cabdisalaan oo labaduba ku yaalla xarunta gobolka saaxiib ee berbera isla markaasina ciyaartaasi ay shalay si toos uga dhacday garoonkaasi balse waxa ciyaartaasi ay gabagabadii guusha halkaasi ku raacday dugsiga sare ee bursada secretary school waana ciyaartii ugu horreysay ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka saaxiib oo si toos ah maalintii shalay uga bilaabatay magaalada berbera